كلهم تمرين زين طوال يلا وركي وعلى دين عدنا سيد عالم كورن قيبتنا قيبتي لبعض والله لا تنكل يوليو لبعضنا لبعضنا يكو طبعا وما اليوم دواجنا قيمة الخميس وركي قدام يدنا ربحنا عدنا سيد قوي قبل كقية نيجيريا أي على شيء يجينا اللي جسوا بتبادي بقول حوين يعرور تودي أو أيستين كوه وحقربضة سيد شيء يعني وركي كإمارة قبل كسمافرة قبل كيا اللي جابسوا بتبادي حبنا هنا أيضا على شيء إن حوين كقاركود يعاين أمره للدنيا إني كقطان مدح فرشاك وحب رعدة أو بريه وجود ما يورهاك سكسب بمبحي تالس كعيدا كبوليس كأجس أي شيء إن هولقل كيسن عندك كل منن مركلوا يجاهب كبتبادة يجوا شيء إن أي سمبحنن وحب مدح فرشاع بريه وجود ما يا ذلك نيتشيري وحسب بدنا يا عدد كلا قفارنا dadka la qafaalanayo sida weyn loo qafaalanayo iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ay geysanayaan kooxaha ugu markaas abaabulan oo weerar joogta qaadaya kooxda Boko Haram ayaa weeydiiyay dhowr jeer inay dhacday waxaana ciidamada dowladmada qaaday ay sheegeen inay haatan ay ku hanweyn yihiin inay soo afjaraan dambiyada waaweyn halkaas ka dhacaya halka dagaal soo toon wararka waxa la dhigay Cabdullaahi Sadda caalamka oo dhan oo seena qimaale geenka gandaro dhan ee gabadhii ayadana Soomaalida ah ee u safan inay feerka ka qayb gasho ka dhacay magaalada Tokyo Ramla Cali ayaa farriin ay u soo dirtay daayarta Soomaaliyeed waxay sheegtay in ujeedka ugu weyn ee u gashay feerka ay tahay inay dhiirigeliso daayarta Soomaaliyeed ee hablaha iyo wiilasha iyadoo hadalse ay sheegtay 23 jirkan inay doonayso in hablaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ay ku soo biiraan ciyaaraha caalamka isla markaana magaca Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan iyadoo oo hadlisay ayay sheegtay inay mar walba ay doonaysay inay ka sareeyso mararka qaar kood inay kaliya oo noqoto hooyo guri joogta waxay sheegtay in hooyo guri jooga bedelkeen noqolahay ay aaminsan tahay inay wax la qaybsato dadka isla markaana ay noqoto in guulka gaadha arrimahaasi barihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa waxa arintaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda dalka ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo oo dhawaan u diray hambalyo ballaaran in ay guul ka keenaan xubnihii Soomaalida uga qayb galay ciyaaraha dhowr qof oo Soomaaliyeed ayaana tartanka ciyaaraha ee markaasii Olimpikada ka qayb galay diyaarad ayadana la sheegay in laga leeyahay dalka Kenya ayaa ku sigatay garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo sida ay wararku sheegayaan diyaaradana oo la sheegay in ay dhinaca markaasii Kenya xuduud beenaadka dhinaca Kenya ay ku dhacday ama ku sigatay ayadoo diyaaradda la sheegay in dadkii sarnaa badankood iyo dhan ay badbaadeen diyaaradda ayaa la sheegay inay sarnaayeen 33 qof oo isku qoysay oo taxi u socday sida ay sheegayaan xubno ka tirsan maamulka Jubaland oo warbaahinta la hadlay warbaahinta ayaa intaasii waxay u sheegeen ama warbaahinta dalka Kenya ayaa waxay sheegtay in diyaaradda laga lahaa Kenya diyaaradaha Kenya oo ay Soomaaliyaada Soomaalidu aad u isticmaasho ayaa kood qoobay oo inta badan u badan diyaaradii Ruushka ee waayadii hore la isticmaali jiray kuwaas oo inta badan shilal joogtay agala sigtaba noqotee wararka waxa sheegayaan in haatan 36 qof oo rakaabku ka koobnaa 33 rakaabka ahaa iyo 3 shaqaalaha dhamaantood ee badqaban halka nagala saatan wararka waxa la dhigay Cabdullaahi Sadda caalamka dhan dunida oo dhan ee taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ay daaqad kasta bilaabi karaan wuxuu ugu yeeray hawlgalka dib u safeynta ee kooxda Tigreega ee ayagu bari ugu dambeeyay oo dhan soo buuranayay kuwaas oo ka digay in ay talaabo ka madmayso ka qaadi doonaan General Burhano Chola ayaa sheegay in haatan ay sugayaan in la siiyo ama awamir iyo amar kama dhammaysa taaso lagu amro ama dabarka looga furo ciidamada qalabka sida inay hawlgal ay buuxa ay soobiyaan waxa uu sheegay in ay ciil cuneen ciidamada isla markaana barihii ugu dambeeyay oo dhan ay dulqaad weyn ka muujinayeen kadib markii kooxdu ay diiday ama iska dhigamartay inay qaadato xabad joojintii dawladda ee dhankooda ku dhawaaqday wakaaladda wararka ee dalka Ethiopia ayaa soo ku soo warramaysa in weeraradu ay dhici bilaabo karaan daqiiqad kasta iyadoo ciidamada Gorsiyoris ee arkay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay dhowr garjoo ka wadaan jooyinka ciidamadu ay ka wadaan halgalada ayaa lagu tilmaamay kuwa muujinaya sida istaraatiijiga ay ciidanka doonayaan dagaalka ay u soo fogaayaan General Burhano waxa uu sheegay in haatan ay markii ugu horeysay wax qabsan doonaan magaalada Maqale oo hore ciidamadu si iskood uga baxeen taasoo ku saabsaneed ayaa la yiri amar u eka hanta harubla oo ciidanka ay kaga baxeen halkaas taasoo niyad jab weyn qaar ka mid ah ciidanka xoogga ku keentay kadib markii loo sheegay in ciidanka ay isaga baxaan goobahaasi ciidamada soo galay jabhada TPLF ayaa markii dambe waxay qaadeen weerar joogto ah oo ay ku sii kiciyeen aagag hor leh oo ka mid ah aagga Canfarta oo ay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan dhulkaasi Tanzaniyana xisbiga mucaaradka ee Tanzania Chadema la yiraahdo Party ayaa waxa ay sheegeen in hoggaamiyahoodii la qafashay iyadoo saqbarkii xalay lagu guday sida ay sheegayaan saraakiisha ayaa waxay sheegeen in la qafashay Freeman Mbowe kadib markii la sheegay in lagu sugayay hoteelka 19 xubnood oo kale waxaana ay sheegeen in 9 xubnood kale lagu xiray xabsiga ama saldhigga dhexe ee magaalada
lagu xiray isla ninkaasi ee gaar ahaan magaalada leeyahay Manwesa balse la sheegay in hoggaamiyaha xisbiga Freeman Mbowe isaga meel jaan iyo cidib u dhigeli kara way xubnaha ka waha xubnaha afayna u hadashay xisbiga ayaa waxa uu sheegay in dhaqamadan ay u muuqdaan dhaqamadii wuxuu ku tilmaamay kaligii taliyihi John Magufuli isagoo sheegay in habdhaqanka ila timid madaxweynaha cusub ee dalkaasi gabadha leh Saamiya Sulux uu yahay mid ka cadeysinaya dadka isla markaana dadka Tanzania gacan bireen ku sii jiraan aysan ismaacay doonin ama aysan yeeli doonin Shiinaha daadad xoogan oo dhashay kana dhacay gobolka dhinaca bartamaha dalka ku yaalay Henan ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 16 qof oo dada waxa ay wararku sheegayaan in roobab ugu weyn halkaas ka dhacay ay sidoo kale burburiyeen ama ay meesha ka saareen ayaa la qadkii tareenka dhulka hoostiisa mari jiray ee magaalada Shenzhen ee xarunta gobolka Henan sida ay wararku sheegayaan 200 oo kun oo qof ayaa gorsi horeysay dawladda iyo ciidanka militarygu ay samatay bixiyay kuwaas oo laga saaray gobolka waxaan la arkay dad ay biyuhu u joogan laabta xawda halka kuwa kale la arkay iyaga oo ay ku soo daadanayaan waxyaala dhulka ka go'aya sida guriyaha iyo qashimo kale iyo dhir ku soo daadanaysa arii roobka iyo daadadka duufaanaha dhacay ayaa bariyuhu ugu dambeeyay dhan soo badanayay waxaana dad badan ay u arkaan ayaa leedhi halis waaweyn oo dhinaca markaas cimilada sii kulaanaysa maamulka Kashmir ee dhinaca ayagu raacsan dalka Pakistan madaxweynahooda Mas'ud Khan ayaa sheegay in dadka reer Kashmir hadii la xushmeeyo ay sanadkii iyo 947-dii bishii July 19-keedii codayntii laga qaaday ama aftidii laga qaaday ay ku go'aansadeen inay door bideen inay raacaan ama ay la midoobaan dawladda Pakistan waxa uu sheegay inay taasi ahayd in la ilaaliyo isla markaana xuquuqda si dhow loo dhowro wuxuuna ka digay in dawladda dalkaasi aysan haba yaraatay qasbi karin Hindiya dad yoogaas isagoo ka hadlay qodobna ka jeedinayay maxkamadda Islamabad Institute of Conflict Resolution AICR liraahdo kaasoo la dhigay markaasii saxariirka ciwaan looga dhigay barnaamijka saxariirka liraahdo saxariirka ay marayaan dadka reer Kashmir ayaa waxa uu sheegay in hadii la doonayo wanaag nabadgelyo ay doonayso Hindiya sidoo kale ay indaba ay dan kale ay in dadkaasi ay si raaxo leh u noolaadaan la soo daayo gobolada kale ee xayiran gobolka Kashmir ayaa laba jeer saddex dagaal oo dhaxmaray laba kamid ah waxa uu ku saabsanaa dalalka Hindiya iyo Pakistan inay isku dileen meesha ay noqon doonto iyo cidda markaasii raaci doonto gobolkaasi gobolka ayaa tan u kala qaybsan laba garjeeho qaybna dalka Hindiya ayaa si xoog ah ku maamula halka qaybna ay ka tirsan yihiin dhulka Pakistan ama Pakistan ay hoostagaan laakiin ay haystaan ismaamul hoosaad buuxa oo madaxdooda iyo maamulkooda gaarka ah Cabdul Fattah al-Sisi madaxweynaha kakan ee gacanta bira ku haya dalka Masar ayaa waxa ugu dambeyntii u cafiyay 2000 oo maxaabiis kuwaas oo la sheegay inaysan ku jirin ururka Ikhwaan Muslimiin Cabdul Fattah al-Sisi ayaa sheegay isagoo ciid al-Adhaa ka faa'iideysanaya inuu 2075 qof oo dad ah oo markaasii uu u fasaxay ama uu ka fasaxay xabsiga ay ku jireen ayadoo lagu soo beegay kacaankii ama kacdoonkii July 23-keedii sidoo kale baa la yiri ee dalkaasi ka dhacay 69 guuradiisii 1952 kadib markii ciidamadii qalabka side ee dalka Masar ay ka hor yimaadeen xukunkii boqortooyada ahaa ee masaarida ee waagaasi waxaana la sheegay in dadkan sida wargeyska Al-Ahram ee dawladda taageera ama dawladdu leedahay uu qorayo waxa la sheegay in dadkan ay guryahooda dib ugu noqon doonaan laakiin tafaasiil kama bixin dambiyada dadkan ay galeen ayadoo la sheegay in loo maleeyay inay ku jirin dadka dambiyada culus ku eedaysan iyo sidoo kale dadka ay dawladdaasi ku tilmaantay inay yihiin argagixis oo loola jeedo dadka ururka Ikhwaan Muslimiin ka tirsan ururka Ikhwaan Muslimiin oo kamid ah ururada ugu waaweyn Islaamiga ah ee dunida caalamka Islaamiga ka jiray ayaa gacan ku gabad ah barihii ugu dambeeyay oo dhan kadib markii la sheegay inay kooxda dawladda militariga ahi ay ka dareemid gaamba u fooshay inay ka taqalisto sida ay ururka sheegay qaybta dawashana qiimaha leh saddexaad daqiiqtayn